وفتي وهجاملي بقر عثمان أو محمود محمد أيها سوق على يدك مدعيل وفوين يقل بيتك قبل كالسناك وفتي قان أوقايبك أقوديادا النبضين تأوتشو قد مدعيل وفوين وحانا كسو دوي وفتي قد دولاتك مغالا دعيل وفوين قوديادي النبضين تأهر أوتشو قد مدعيل وفوين وحانا أقوهران القاسي كهاد لي سلادين تمد حدقاميتك يقار كمد حدبان نظا قولها الديقان كد مدعيل وفوين ورمان تود سيكال إيالاب أه أسو دوي بقرك وحانا يرادين مانتا waxaan soo dhaweynaynaa boqor Osman oo boqorkii dalka oo boqorkii Soomaaliland oo boqorkii bari soo dhawo boqor aad iyo aad soo dhawo oo ku soo dhaweynaynaa ama furmaan ku soo dhaweynaynaa degmada Cali Fuu ma ku soo dhaweynaynaa walaaga marmi waayay dalkii dadku waa ka marmi waayay dawladdu waa ka marmi wayday dhaqankii waa ka marmi waayay wixii guurti joogay Cali Fuu iyo bari iyo Cali Gaaban waa laga marmi waayay sida awgeed badna ugu timin gacma furmaan ku soo dhaweynaynaa boqor waxaan soo dhaweynaynaa boqorka aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa iyadoo aanu in badan boqorka la sugayay ilaahay waxaanu ka baraynaa subxaana wa taala hawsha taala een awalba waa dhameyn jiray hawlaha dhaca inuu dhameeyo oo sida sharafta loo dhameeyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa boqorkan waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa munaasabadan een boqor Ismaan oo Maxamuud Buurmadow waxaanu leenahay boqor aad baan ku salaamaynaa ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa waa boqorkii nabada halkan maanta ku soo dhaweynaa boqor Ismaan oo Maxamuud Maxamed waxaan u qulaynaa boqor ku soo dhawo degmadaada degmadaadi iyo dadkaaga iyo dalkaaga hooyo ku soo dhawo ku soo dhaweynaa calaamo qoyan gacmo furan sidoo kale waxa isna halkaasii ka hadlay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Ucid Maxamed Axmed Muuse oo boqorka socdaalkiisa ku wehelinayay anagu ka xisbi ahaan waxaan u socday inaan ka qayb qaadano hawlaha nabadda ee degmada Ceelafweyn iyo deegaanka Sanaag gudahaanba gaar ahaan degmada Ceelafweyn waxaan doonaa in si mid looga qayb qaadano insha Allah horena waa naga qayb qaadan jiray runtii waxaan doonaynaa markaa inaan la xoojino boqorka nabadda oo maanta isaguna ku sugan halkan insha Allah oo aan waqtigiisa ka mid ahayn annaguna inaan qaybteeda ka qaadano ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay boqor Ismaan oo Maxamuud Maxamed oo ka warbixiyay ulajeedka safarkiisan ahaantii ilaahay wax ka baryaynaa rabbiga subxaana wa tacaala dhibaatadan faraha badan lee ku soo noqotay wadaqada dhibkeedu lagu raagay ilaahayna nabadgeliyo يا امني الهي نو عارف بما انه نو فضيو الهي نو امده تنقلبتيدي قلبيده يسوعليو ولادي ما دقدو نبض با دقا وددي هلا ودد ريما ادي اضل مره بوغ تيراني سنهي ان وحوي دد وح ما غرتا ايا ادي البلي مر ولبا ديباتو امده سو ديبيا وح غرتك اي كورتدي ودي عدول بو كدبنتاي الهي وحنا كبرينا ما أحمد مرسل عسكري ستار تي في عيلة فوي.